Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Welcome to new lesson. The lesson is about how to use apostrophe S and new words. Okay? Second, how to connect two sentences in verb be. Not else. No action. Only state. Okay? Instead of being. Okay? The lesson is about Somali language, not English. Okay? Not explaining English. We explain Somali language. Okay? And inshallah, haddii cashirkan taawadno waxaan kaloo isticmaali doonaa inshallah English pronunciation. Nabaqa Englishka anoo markaa si gaar ah u tilmaami doona macallimiin Soomaalida sida Ingiriiska ugu dhawaaqaan iyo sida saxda ah ee loogu dhawaaqo erayada qaarka. Okay? Sida situation, sida vegetable, sida tomato. Okay? Inshallah sida loogu dhawaaqo saxda ah. Yes, be ready. I'll teach you inshallah. Today the lesson is about apostrophe S. Apostrophe S waxaa loo isticmaalaa lahaansho, waxaa loo muujiyaa milkiyad, waxaa soo qaadanay my, your, our, their, her, his and its, right? waxaa soo qaadanay wixiiga, waxaaga, waxayna, wuxuuda, wixiisa, waxeeda, right? waxaan rabaa inaan apostrophe S idin la wadaaga caawa. idan waxay sheegtaa lahaansho. tusaale ahaan hooyadey, walaalkey, walaalkiis, ama walaashay. Okay? waxaa loo isticmaalaa apostrophe S. oo example, hooyadey maxaa leedahay? hooyadey. My mother baa dhihin, ama my mother baa dhihin. Okay? waxaa la isticmaalayaa apostrophe S. Okay? iyo sida lisugu xiro jumlada in positive way, in negative way. meel digna iyo meel negative ah, iyo meel laba meel negative ah. tusaale ahaan laba dara mid dooro kale ayay carol or a donkey. bisad ma tahay dameer tahay, labada mati. How can you answer that? So we guys okay, the lesson. Apostrophe S waxaa loo isticmaalaa iyada ahaanshaha loo isticmaalaa. tusaale ahaan markaa leedahay hooyadeed waa kalkaaliso. hooyadeed waa kalkaaliso. marka hore waxaa keenaysaa maydii aan soo baranay. my mom markaa dhahdid ama mother markaa dhahdid, hooyada aad sheegi rabtaa lahaansho kale hooyada ay leedahay. waxaa leedahay markaa apostrophe S ay gelinaysa. tana marka waxay muujinaysaa in hooyada wax kale oo ay leedahay ay jiraan. My mother's mother. hooyadeed. laakiin waxaa loo isticmaalayaa in living thing only. waxyaabaha loo dhigalaasa. tusaale ma dhihi karo my book's book. waxaa loo isticmaalaa noolaha loo isticmaalayaa, xayawaanka loo isticmaalayaa. Okay, my mother's mother ilaan bini'aadamku xayawaan ka mid ah. Okay, my mother's mother hooyadeed. tusaale ahaan waxaan dhahayaa anigu waxaan ahay walaalkaa walaalkii. horta qofka wax ah ka bilow. saara kuu sheegay yaa ah qofka waa adiga soo maaha. dheh marka anigu waxaan ahay walaalkaa. waxaa laga rabaa qofka aad la hadlaysa waa you soo maaha. walaalkaa your isticmaal ilaa meesha waxaa ku jira lahaansha ku jira. waxaan ahay your brother. walaalkaaga ayaan ahay. markaa dhahayo waxaan ahay walaalkaa walaalkiis, intaa waxaan isticmaalaa apostrophe S. kaas waxaan ahay your brother's bro. Can say bro, brother say. waxaan ahay
waxaa la isticmaalayaa marka apostrophe s ayaa la isticmaalayaa marka waran haddii wax manoola ah uu yahay tusaale ahaan mobilkayga coverkiisa inaad dhahdo mobilkayga coverkiisa mobilkayga horta keen my mobile it is covered mobilkayga coverkiisa okay and this my mobile is covered my mobile is covered mobilkayga coverkiisa okay I am your brother's brother my mother's mother hooyade my mobile is covered mobilkayga coverkiisa okay amaan sii wadno markaan waxaan rabnaa inaan dhahno tusaale ahaan hooyadeed waa habaryarta hooyadeed waa habaryarta horta yay dhashay hooyada qofka aad la hadlaysid you aad la hadlaysid xaalada marka you yaa dhalay marka waxa xiriirka jira maxay tahay hooyadeed xaalada marka you mother's ama isticmaal mom your mommy's mom hooyadeed is your aunt hooyadeed waa habaryarta your mommy's mom is your aunt hooyadeed waa habaryarta can you change hooyadeed waa habaryartay ma dhihi kartaa yes maxaa bedelaysaa yourtaana bedelaysaa my kali sorry your intaan yourta ka bixi my kali maxay noqonaya marka my mommy's mom hooyadeed my mommy's mom is my aunt hooyadeed waa habaryartay my mommy's mom is my aunt hooyadeed waa habaryartay waxaan idin waxaan ku dhisayaan waxay tahay apostrophe s it's not easy English it's not difficult wallah I am your brother's brother my mother's mother my mobile is covered your mommy's mom is your aunt my mommy's mom is my aunt okay saaba waa isticmaala marka apostrophe marka la isticmaalo okay waxaan marka insha Allah isticmaali doonaa erayada meeshaan noogu qoran engineer waa engineerka driver waa dareemarka actor waa atooraha actress atariisho waiter kabalyeeri waitress kabalyeeriyad teacher macalin plumber tubiste office keeper xafiis ilaaliye porter xamaali waxaan rabaa marka inaan laba hadal aan isku xiro tusaale ahaan hadal qaybtiisa hore positive ah oo war caali ah qayb dambe negative ah in waxaan rabaa aan dhaho anigu waxaan ahay engineer laakiin miihi driver okay waxaan ahay engineer laakiin driver miihi horta waxaan tahay ka bilow waa la marin karaa dhibaato male anigu waxaan ahay marka meeshaan iyo taalahan isticmaal I am an engineer anigu waxaan ahay engineer ayaan ahay marka isku xira isticmaal but laakiin I am not anigu miihi a driver miihi okay I am an engineer but I am not a driver si kala wadi driver miihi laakiin waxaan ahay engineer isku wareeji kaliya bay fudud tahay iyadu atoora ma ahan ee waa atariisho tusaalaha Kareena Kapoor atoora ma ahan ee waa atariisho meeshii markaan la isticmaal lahaa she waxaa la keenaa Kareena Kapoor okay ardo badan oo isku khaldaan meesha markii magac la isticmaalo magacyaalaha waa laga saaraya meesha tusaale ahaan Kareena Kapoor markaa oo she no she isticmaal booska she waa lagu galay markaa Kareena Kapoor is not ma ahan is not actor Kareena Kapoor actor ma ahan but laakiin
حضرته واسوء شيء بتاعك لك فوق like وحاجة في عنا she استعماله but she is not but she is يدوى actress مركا is not an استعمال مشان is not an actor but she is an actress لكن وأتريشو يدو أطور معا لكن وأتريشو اوكي مركا وش بحرية خيبتها نيجاتيف خيبتها وجملة عالي كارينا كابور is not an actor أطور معها but she is an actress لكن يدو وأتريشو سادس بحرام غادي سادس بحرام ماشي محاول مين سمركا وحنا هاي انجينير يا انجينير كا وأنا كينتو اوكي كدبنا يا دريور أهين وأنا كينتو تصار يعني لو جملة عالية اسمعها أنا وحنا هاي من أرضي لكن أبهي ومعلم أنا وحنا هاي أرضي لكن أبهي ومعلم وكوا سبحانه سما أنا وحنا هاي يا هرت أرضي أنا كين يا أرضي أنا I am a student أنا أرضي أيانا هاي I am a student أرضي أيانا هاي لكن أبهي ما كان حكى لنا معنا قف ما كان حكى لنا هذا أبهي لها شامل سكتة but لكن my dad لكن أبهي am my daddy لكن أبهي is a teacher أبهي ومعلم لكن أنا وحنا هاي أرضي أيانا رقم عشرة أنا وحنا يا أبهي وحي Okay, I am a student at the Banhai, but my dad is a teacher. لكن أبيه هو معلم. Okay, سارة نسوي حرامك جملوينك، إرادة استعمال جملوينك الأسرة، كومنتي الأسرة، مسألة الأسرة، يجا صور ماسنجر واتساب every place. Okay, مركا نوع عسل نسوي حرام جملة إرادة يواقعنا إرادة استعمال. وحين مركز سؤالك صلاته قضية إن شاء الله 10 كنوحية وحنا كدونا سيدا أسمين لهن ولا شيكيسي أو كارن أو كسابسا أهانشا ولا شيكيسي أسمين لنا ولا شيكيسي كدب وحنوحية exercise أوكي هبينك جمعة هبينك خميسة سيدو كالي إن شاء الله وحد داون دونتا 10 pronunciation أم 10 دبخة أوكي كم مركز فهمو أو نسكت لنا بدنا أسمينه وحاول أنا هذا in English سأقول هذا الناس كسر okay thank you so much عشان كهذا الشيء هذا كومنتي okay bye